halkaan suuqa bartamaha suuqa bartankiisa waxaan kala kulmay cabdilaahi wasaqada cabdilaahi bal maxaad ka ogeyd dabkan kacay khasaaraha badan geystay run ahaantii sideed halkan baan joognay halkan dhow baan joognay run ahaantii dabkan run ahaantii waxyaabo dabka run ahaantii dab inagu cusub ahaa adigu markan ku qiyaaso run ahaantii waaqan magaraasa hadda malaanba ka talo soomta labadiibu kor kacay run ahaantii dab run ahaantii ina soo maray muhayn waxaad ku xasuusanaysa run ahaantii ugreynta la duqeyneed iyo dabe shaqiyo ayaad ku xusanaysa runa marka isla markii koowaad u kacay maad ogeyd halku ka kacay haa run ahaantii wuxuu ka kacay intaas intii santar u dhaxaysa ilaa kiisa bashaaro laakiin bakhaar baa anigaas ilaahay baa xaqiqada oga wax laygu shoor iyo waxbaa kacay adigu aduu shoor baa sababaha bakhaar baa hobi laga tegay run ahaantii laakiin waxaa wanaagsan run ahaantii inuu qofku iimaankiisa ilaashado meheradiisa ilaashado qofka muuminka waa qof foojigan qofka garanaa qof nolol isku dhexgalaysa ku jira faraqaas oo dhexeeya waa inuu iimaankiisa ilaashado moobikiisa ilaashado reerkiisa ilaashado inuu meheradiisa ilaashado run ahaantii dad yarar oo bacadayaasha midda kale run ahaantii inamaana seminaar ka soo saarin inama tuulooyin qaadiraysan ka yimi run ahaantii aumaad meherada kaga tegaa in yaroo aan xagga diinta ka dhisnayn xagga ingiriiska aan ka dhisnayn dhinac xagga aqoonta aan ka dhisnayn ayaa fulane bar qaadaysta cunaya dabeetana meheradiiba iyo gaar qaadiraysan waaba intaa run ahaantii taasina cibray u noqonaysa run ahaantii baraarujis laakiin run ahaantii waxyaabaha dheelasana waxaa ka mid a maayeerka oo run ahaantii aad iyo aad ula dardaarmay dadamiska oo run ahaantii aad u waaniya sawaaxadi run ahaantii maanta waxaa sabay dhaceen hadday madaxdooda maqlayaan run ahaantii saas gara waxaa leya run ahaantii guddoomiyaha bacdayaasha kale run ahaantii waa inaad qalbiga ka shaqaysaa qofka muuminka qalbiga ka shaqeeya sidii maanta shil baa dhacaya si dhaqankii gaalada baaritaan ku sameeya faraysaa dhacdee bahal baa dhacee waxaa unbay maanta meelba way buuxsantay wallaahi khasaaro weyn maadaama soo gaadhay run ahaantii waxaan leeyahay run ahaantii saas kale run ahaantii halkan dad badan bay noo soo gubaday sida kalka shaqaada kale dadamiskeena run ahaantii khibrada dabis uu leeyahay laakiin run ahaantii maalin walba run ahaantii balwadaha kala duwan lacag badan bayna ku cunaa run ahaantii dadamiska aan sii xoojinno ma garanaysaa danta guuda laga shaqeeya badanka danta guuda laga shaqeeyo maanta halkan waxaa ku waa ka tacsadanaya ilmaabtayaasha weeyaan habrodayaasha weeyaan waa sadiyaashan biilal reero dhan baa ku xidhnaa run ahaantii qoysas dhan baa ku xidhnaa run ahaantii suuqan wuxuu nooga dhignaa run ahaantii bakaaraha uu nooga qaalisanaa abudaba u nooga qaalisanaa hantidii reer soomaaliya o dhan baa ku taala iyo hantidii soomaaliyeed oo dhan run ahaantii suuq nabadgelyadiisu boqolkiiba boqol aad wanaagsan ma tahayn laakiin nabadgelyo badan run ahaantii waa lagu daseegaa run ahaantii reewaqooyinka run ahaantii dabka horta dhigayso marka waxaan leeyahay run ahaantii waar walaalayaal foojignaana khibradna halga barta run ahaantii sidaaso kale run ahaantii madaxda qaranka waxaan ka codsanayaa waddannada carabta oo kale sakooyin bay bixiyaan dhaqaalay haystaan sida dalka kuweyt oo kale sacuudiga oo kale maraykanka oo kale imaaraadka kale waddannada jiyeed waddanada jitwanty galay waa taargeysa isku shaashaxaade siyaasiyiinteena waa kuwa sweden iyo scandinavianka iyo holland iyo dhulalkaas soo shaxaadee waar walaalayaal noo soo shaxaada dad baa jira magaalada argeysa run ahaantii tabcaana oo labadii marka karaacinanaya oo bilaa afura run ahaantii waxaan ka codsanaya madaxda qaranka inay adduunyada noo soo shaxaado annaguna salaatooyinka aan ku xoojinno ayaa qaadsanaya waxnoo weydiisa macnaha